على صابط على صابط الناس بيرادة خرطة كل ده على كم قرانة صار صورتها على كم مقارة والبولة قد تاجي مقارة والبولة قد تاجي على كم لكن صابط اللي قد تاجي متقارة على كم مقارة والبولة يا قرانة يا صابط على كم اللي قد تاجي مقارة والبولة هاي هاي سؤال سؤال ربعين الوقادو دواني نشي قدينو قرام بايسان على كم حي مقالو والبلو بتاقي انو على كنو قادن لي وحي هيد انو كبحنا استعمارك وحي لو دونا تشيري جامعة ها حمر باسبورك حمر دي كدها اوكالي حمر باس عطي وتبالبري مشقينين تعلقا ومشقينين اللهم صل على محمد اضوح والبا تي في وحمر بوها فوق ما تسن كرين ان هبين كي مسعون كرين شنطك هاد قلبيه بندو بعض هاي دانا كاتكا اوكي تي وين كبحنا انا كنت مير وبون كتاني ما قالوا وبون كتاني لكن وحن دي رتا في عندك كسو شيغان ما هين صعب كان هو هاس هو آخر نوع ما صعب كسكت نوع بهب هذا اللي جاب حفي عن تذكر يوم كنت سوشي جاب أول أحسن والبس بيشر هرس مع الليل وحوي أنا كم حمل والبلوغ التالي وحي هذين سامي قيبسي كو دلك اللي وذ ليه اللبا مصماس اللي شدوا صدح حقوق البلاد اللي غش غيو شان اسكولات كا لنظيفيو بابليك اسكول كدولد مارت عم بابليك هاينة دولد ولاد هاي عم دفوا بابليك وانا ديف بالي ولا كم كود دولد دواني صار صورة وواسخ معلمين تدار يحمل نظيفين كراين اما د اسكول كي لو درين دت هنشيني كشقيو للعيال كيل عليه كرسي جي شوي لطورو سي اسكول كشق براهن وحلو بيالا ان معلمين تهشغل لغا سعره صدح اللي عليها ودنكا سامي قيب سيسو نغضو هل قبيل عن نغن او نغضو سامي قيب سيسو تكسو ماي لان ولا شيء ولا ما دام انا كان وضلال هاي و الى هاي سكي بضاي وما تسو ماي لان حوية سامي قيب سيسو انو نغضو باري كتشوغا لو يعدو يكتشوغا تكرق حدود ديدا ان سامي قيب سيسو مدي هاي een anoo wadan kwaaneeyay Soomaaliland runtii niyad jab ay ga dhacay shakhsiyadeeda walaalayna waa kuway qof loo kuway salmoodeey ma noqon Soomaaliland saaro guduri ama safilinay ma noqon wax laysan oo qofka drive ka sameeya wax laysan oo la weydiinaya ma jirto qofka markuu dhinto wada meel baxtiyay een ilma yar baad dabada ka soo qabsanaya een gaariga oo hadii aad gaarigu uu ka dhaco adaa lacag lagu weydiinaya sayad dabada ka soo qabsanaya waxa ka taagan looga ka taagan Soomaaliland baa in sheegaya Soomaaliland hadii la wada leeyahay sabaqays way noqoto oo in loo hoggaansanaada waxaado sharciiga ama looga dalka ama sharciiga wuxuu yahay askarta وين لعقل بفلان أي قاتل اللي علوش إسكان عفان هو عسكري هو إما كحافظة نوكلة دوش تكتيجي ساعة حافظة إيريدا عسكري هو كله العكس طبعا كرو لا لا سو كيس كاجو قبطه تاو حكينا ساعة ولا عقلان توضكا يحولي لبابا أنا وهدي عن talaal la yarabi lahaa dreeska booliska waan ka bedeli lahaa wadanka in naag ay qashin daadiso ma ogolaadeen maayarada dambe haday sameyn lahaayeen jeerka dumarka in la sameeyay hayd ashuurta in lagu kordhiyay hayd baabuurta iyo guryaha iyo si wadooyinka loo dhiso laakiin markaa ashuurta $14 laga qaaday ama $16 waxa dina ahayn waxba ahayn oo gaariga maaragtay reservation kiisiya maala faa'iido misaada faa'iido marka waxa weeye adamad faa'iido anama faa'iidino sabta waxa weeye
$14 they were nothing lacag maaha marka waxa weeyeen cashuurta wadanka lacagta la kordhiyay hay oo askartiyadu askarto de askarta iyagu xabadi simaalin oo taniga axmed xabadi uu qabtay yidi gaarigaaga registration ka dhacay oo la socon mooday ki barbaro ka soo sameeyay inuu yahay ayaa ku dhimsay lacagteedu iyo qeyliyo iswarwaalayo marka waxa fiican qof gurigiisa in lagu diro letter ka maarata warqada oo leeyahdo in lixdi bilood ama sanadkii lacagtaada iska bixi wadadna il boos yeelano wadadna boosti lagu bixiyo wadanku boos ma laha ayaan darada haysataa wax boos ofis ah ama qolada laylka guriga kugu imaanaysaa warqad yar bay eegeegee warqad baa lagu dhiibayaa daaseed waad markaa meeshii laylka tagtay ofiskooda aad ku soo bixisa goorma waxaa laga tegay goormay noqonaynaa dad isku filaasha gaadi oo boos ofis leh oo dadka loo fududeeyo oo warqadu letter bogoskooda ku soo dhacdo oo biilka bixiyaa goormay heerka gaarinaa talabada kale arigii ayaa wadankii ka batay geeli waa ka batay xoolahaas waxay ku fiicnaa in baadiye la geeyo oo idi cawskooda cunaano caafimaadkooda lagu fiicnaa talabada kale alaabu salaam maxamed wadanka marka la doonayo in la sameeyo audit ama la sameynayo dowladda siraayo oo kale in audit la sameeyo sharciga inka saasaariga uu yar garanay laakiin auditku wuxuu sameynayaa markuu siraayo joogay in audit la sameeyo aanu maxamed ninkeeda musabbixi duuduub ku qaadan maqalka maran iyo xoolaha la boobay inuu siraayo oodhadka iska bilaabayahay inuu siraayo yidhaahday isaga loo haysta xoolihu mada guri siraadanin maanta degan oo ku yaala abudabay oo gurigaas 3 million miya ama 2 million iyo bara waka hadda ninka inantiisa qaba baasha morgan la yidhaahdo wuxuu nagu soo qaatay kontraad ah inuu buurihiina macdanta ka gurto iyo dahabkeena gurto waa gacan libaax iyo carabta uu siiyo maxaq baa aabihii ma soo dagaalamay dalkan isagu ma soo dagaalamo inuu canba canba way hawradaag baana hooyis baa haysatay in cabdibulux hooyis baa haysatay in cabdibulux kadibna maxay tahay ingiriiska la geeyay ku qoray marka meel lagu dagaalamay iyo meel dagaal ka dhacay iyo meel isku haystay midna moogeen marka isagu waa calooshiisa qaystay xoolahaas isaga faruuro way isla shaqaystaan anuu isaga shaqada ma keeni lahaa maanta biya la wayni kala mutacallin ho indhalaho ofiska safaaradda oo qosol noqdo safaaradda ilaaliye meel waayo kale oo hayo oo fadhiya mise mutacallin Soomaalilandia oo dibadaha jooga oo gudaha ku jira maxaa naga canba canbahan xulad doqonka sida xun u dhacay ee buuraha dadka ka guraa inagu soo celiyey yaa baasha morgan waxa weeye haddii wax la xisaabin horta way seexda nimanka la yado maxay lahay toy baarlamaanka way seexdeen berigii hore lama odhan jiray odhada la sameeya xoolaha umadda waa la cuni jiray maya miya la boobayay maya waxa weeye haddana naga maqul warka rebra iga maqulunta iga magubato wayna soo celiya umadda xaqeedii dadka dabaqada hoose anigu hadlaa dadkan hadli karin baa hadlaa wayn umadda xoolaheedii ee la dhacay ee musumaas u hareeyay ee Soomaaliland wayn dib loo soo celiya nin waliba guri hadduu dhistay laga bilaabaa weliba ka odhadka haysta ee joogay berbera ee loo dhibay 4 million iyo barka wayn kaa laga bilaabaa ee loo dhibay odhadka madaxweynaha looga madaxda odhadka looga dhigay isagoo tuuga haddana muuse bixi uga dhigay wayn kaa lagu horeysiyaa wayn lagu xigsiyaa ninka akhriyeelkii Demon Hotel leh aan weligii dhoofin ee haamaha ka shaqeeyey ee haamaha loo dhiibay ee jooga berbera way ninkaa lagu xogsiyaa odhadka way mid walba la baaraa mid walba saacad cali shire gurigiisa u ka iibsaday London lacagta halkoo ka keena house commission buu deganay guriga dowladdu deganay saacad cali shire gurigu ka iibsaday London lacagta ayaa siiyay ee 4500 baana ama 6500 baana isaga laftigiisa waa odhadka la geliyaa nin walba oo odhadka la geliyaa nin walba nin walba xoolaha ummadda way la soo celiyaa way in la soo celiyaa si degdeg ah oo loo sameystaa weliba
een la sameeyaan een meesha sibirka oo umadan oodaha ku jirta ee dabaqada hoose dadku meel araraan baa la rabaa oo xamar aadaa dadku meel ordaan baa la rabaa hadii waxba loo qaban waayo dabaqada hoose waxa loo qabtaa dabaqada hoose way loo xilo qabtaa reerka reer Jabuuti ayaa qaleelka qoran leh dadkooda waashay ee ku soo tuurayaan Soomaaliland ee Soomaaliland keenayaan iyaguna ha naga daastaan hanagadaasan wax alaala wixii waalan ee maanta ku nool Soomaaliland ee reer Jabuutiya ee luqadda reer Jabuuti ku hadlay dalkooda ha loo celiyo waxaan halkan ka leeahay Soomaaliland sheekada oo dhan calankaas ay ugu keenay calanka waa la wada leeyahay dowladdu ma soo dhaafto Hargeysa waad ogtihiin runtan la isu sheegaa fiican hadday tahay hay-ado imanaya ma soo dhaafto haddii dhagax dhig la dhigayo oo beer la sameynayo ma soo dhaafto ma ogtin magaalada Brocester oo Brigino ka baxay ma ogtin magaalada Broco in khudradda badan ka baxaan oo ciideedu aad u fiican tahay ma ogta inay bariga iyaga aan wax alaala wax loo qabtay inayna jirin waxaan ka xumahay Muuse Bihi Cabdi halku bari ma lahaa socodkiisa ugu horeeya ayuu wuxuu ka bilaabay Gabiil iyo Boorum ka bilaabay Boorum iyo Gabiil uu ka bilaabay dib walabadu deganaa sabir karaan marka waxa weeye walaalayaa siyaad breakingis waxa lagu la dagaalamay hadda ay inay sheegay inuu ku soo celiyo again and again passport xamar ha loo doonto jaamacada xamar ha la aado wax walba xamar ha la aado waxaan sir kaarka aqoonsiga doono ee Soomaalilandiga waxa la igu yiri waxa loo diray Hargeysa dibna sawirada la diraya $20 iska dib ee suldaanka garakeen dibna marka la tan ka doro Hargeysa loo diray Hargeysa laga soo diraya aqligee way burco yeelan weeyday kaarka aqoonsiga oo qofka muwaadinka ee burco jooga loo siin waayay maxay isku xiray walaalayaa gacmiheena dhiigina kala ilaaliya taanu geeni sheena dan reer bucana halka san taagnay maanta dhiigina kala ilaaliyo systemka ku shaqeysan waa systemka siyaad bar ku shaqeynayay tabarka ay ii sheego because iskuulka siyaad baray ayaa ka soo baxday kulligiin ma fahanteen oo jaamacadda siyaad bar ka soo baxday kulligiin marka in aniga aan u doono passport oo in la keeno magaalada burco iyo las aano iyo bariga iyo dhawn passport Soomaaliland la keeno waa ko mar labaad ka waa in aniga aanan lagu xirin Hargeysa loo diraya aqoonsiga kaarka aan qaadanay Soomaalilandiga lacag ma la baxayna sawiraan dibina maxaa Hargeysa keenay waraaq ka qaadanay qof walba magaalada joogo state ku joogo waraaq ka qaataa taasina waa laba dowladnimada ka dhacsantiine hadii la rabay wax rabada yeesho tiin shar siyaad bar kala dagaalalay ciinki siyaad bar kala dagaalalay taasi ahay burciyaalay ku leexan in xabad hay'adii oo raashid hay'adu yar ku leexan oo dadkoodii abaartii barakici halkaa ku baqtiyaan oo wax walba rafsiyo gabiil iyo hal geeyo boorme iyo dhulka ee galbeedka oo dhan dowla shirkada hoonada ha noolay maalin rutaan ugu sheegna reer bari baa umray shirkada hoon aan ku charo caga hoose ha noolay maalin rutaan ku sheegna reeriso reer bari ayaa lahay ha noolay maalin anoo ku qosray caga ku charaya may laba xaalad ka dooraysaa inuu aan akhri marada wada yeelanay rag ku dhimaaday anuu ta sheegayaa ya yeer ha tagno ku soo tashada reer Hargeysa ku soo tashada waxa ay maraysa diyaaradii ee Imaaraadka wada ku horta berber ma soo dhaafta berber iyo baan ka sheegayaa berber ma soo dhaafta macaawimadu berber iyo ma soo dhaafta galbeedkaas marka ma qabyaalad bayni ka tahay bariga dadka ku nool baad dib tihiin wadankiina marka Hargeysa ku dhimaada uf reer barigii baa lagu soo baa lagu soo yimi xafada qaar ku dhin la shidaalay sheega sabab garan marka wadanka ma la wada leeyahay oo calankan marada ah inuu sameysanay ee taxwiid ku qoray ma naga dhaxeynaya bisa walaal weyn kala hadafna ka hadafta la ka hadafa saddexda gobol aan la hadafa askar baan gaajadeen ku qabta militariga gaajada toddobaatan nin iyo ninkii u sareeyay baa fakaday oo butilaan galay shalay toole waxaa ku kalifay shay kartaan maya ma shay kartaan hunooda da caqli ma lahayn tahay bariisa caqli ma haysa hunood yaa ayne
waxa weeye laga waxa ku kalifay inay goostaan oo jifad soo sameystaan oo ay butlaan tagaan anayna sheegaya an meel joogay meel la tagnaa may marka ugu horeysa xaqoodi baa la siin waayay koob xaqoodi baa la siin waayay laba askartii maanta dhawayto ku dhaawacantay magaaladiisa maxay ahayd tukara awoogay magaaladiisii alla masalaxood nimankii ku dhaawacmay way dhiig baxeen way sakaraadeen wax dhaktara geystay way waayeen nimankii kale ku dhaawacmayna u dhashay bahweynta dowladda haysatana isla markiiba dhakhaatiir adduunka la geeyay caqliga ka warama caqliga isma xaqba nimankaa nimanka tahriibay butlaan u tahriibay toddobaadka kadib iyo baabuurtii technicalka qaatay waxay naceen Soomaaliland bay naceen oon xuquuqda bini'aadamnimada ka jirin oon xuquuq ka jirin kow shirdoonka waxaa lahayd militariga ninka haysta waa habarwal waa sacad muse kow dhakhtarku waa sacad muse saddex kale lacagta dhiiba waa sacad muse afar ka waxaa ka saadka dhiiba waa sacad muse walaalayaal meesha ma la wada leeyahay mise idinka uun yaa maqaaxida isku xidhay wasiirada badankoodu waa sacad muuse tanu sheegana anagoo Ruwayd oo jeegantana lagu yidhaahdo runta sheegana wasiirada waddanka waa sacad muuse khaasa mala wax yar ayaa qabiilooyinka kala laakiin majority-ga waa yaga xoogga dalka ninka haysta oo laga bedelin ba militariga ka dagaalkii waxa waa sacad muuse wax walba waa iyaga marka walaalayaal dimeeshaas wax weeye reer galbeedo de shaqadu saas bay ahayn saami qaybsi waa waddanka lagu leeyahay waxaa lagu leeyahay in waddanka saami qaybsi loo sameeyo xuquuqda dadka la ilaaliyo xuquuqda bini'aadamka la ilaaliyo diyaaradda timaada raashin waddana waxaa la geynayaa gabiilay wixii kasta yimaadana gabiilay magaalada greenka uu la baxay ninkeeda musabbixi oo greenka u tahay anaga waa adeer ceergaaba green oo ah oo sheekh baa green oo ah intaan ku sheegay musabbixi oo green waxaan u ahaa ceergaaba waxaan u ahaa magaalada magaalada bariga oo dhan yaa ama naag reer bariga ahay ayaa noo amaartay green oo la soo magaalada burca green ah magaalada burca wadoogtiino meeshii laga xusay Puntland gurigii lagu dhawaaqay Puntland guri istaageeda tahay waa muraayad waa dhisaya kii burca lagaga bilaabay in guri istaaga yahayna waa kharaabad yaa bisaduu ka khashaafaan bisadaha ka khashaafaa wax kale iska dayna galaan ciida ka khashaafta bisadaha ka khashaafaa inta shiri yaa lagu yahay ana soo arkay waana soo duubaya tumora ay soo duubaya bisadaha ka khashaafaa inay si quraan ay seexdaan ba bisadu ka khashaafta kus bisadu waa raaxad jecesha ayaguna qadaran ciidii bisaas ka iskuul waaye halka dadka sameyn waaye taas isemeyn waaye gurigii baarlamaanka lagu dhawaaqay Soomaaliland guunistaageeda in muraayad noqdo oo qurux badnaado oo ka beelan tahay oo security le oo la dhigi lahaa raggeegina ka dhammaaday special magaalada Burco la dhigi lahaa sawiradooda la dhigi lahaa SMO oo dhanba dheba yaa dema jirto waa ma jirto arkay ma jirtaankii ma jirto marka wax weeye walaalayaal hadda doon salma qaaxida inoo wada yeelano dowladda Soomaaliland wada yeelano bal musabbixii inta saaxatid qabiilista tahay seexo oo soo tooso waxaad ku tartay dadkaagii iba sukuuratigooda ku ilaaliya waa heer sabatar maxaa qabiilooyinka kale marka nin waxaad ka baqanaysaa ma hilda loo kala tahay oo dhibaatooyin badan baad geysatay waxaad ka cabsansanayo yaa madaxda ku ilaaliso dhan sukuurtigaaga ama kuwa ku ilaalinaya wada sacad muse reer sabatar walba reer sabatar sabatkan marka dowladnimo saa walaal uguma noqonayo anigu batrool baan leeyahay haddaan ahay Berryland especially waxaan la bixi karnaa khaatima state waxaan leeyahay batrool baan leeyahay odwiru batrolka igu jira gubano reer daahirka yaanagu degno weliba ku dhalaalanay batrolka igu jira gubana meelo badan batrolka igu jira marka haddaan isaymi qaybsi jirin
ووضع كسر مقايبس آمو تشيرين لوود الليل يحي دورا اليوم سعيتشنين قبيالات دونو حد عدعو لأنا قبيالات دو هاد عدو قبيالات دو هاد عدو تدكي يجيب بركعها أي أنت العقد اللي أسوه اللي يوحبه اللي هو قبل دورو تسينا يا جوكتي تدكي يجيب بركعها أي أنت موصب ينب كاهين يعلم ريحان كاقو عوضي ساتين راشي باين السينة وين رلينا ميل بين دي تشيرين ومين صون قد هذا ما أنت حسب يقول الدوران الهين هير بيقال الهين هذا وضن الدوران الهين هير بيقال الهين مسوماسني ماذا كم بتاعي وحنا وش يجي يا تذكر هي برعو والبري تتبع كاحجة تذكر هي برعو نيك السوق البيت تقل حبيني وش يجي نيك السوق البري تقل ولا لا تهين إن الرياب تيجي باتي شيء أنا وقت قال نقول والله يا بنا واحد شيء قال لي هذا ما جرتوا شيء قال أنه منهم وذاك إحنا يا فريد كهاي سيرايا بده هني يوم حن نقلي حسب يوم كل مية باري بايس كلها فاملي كي جايس كلها هاي فرح عبد ورابع إذا أم كان قلبي دي يوم مال أنا ولي جيت تجينه يجيبي اللي يدور على قون يدور كسب حسب جي عادي هدي لها كده قوم، وني كان ينجد وحس بقى عن طبقة هنا حس بقى سوينا نقدع، وين نروح نقدعنا مستقبل the future كدمبة، ولا يا وقتي هذا دمبة أيوة بده صباح ده لاجي لكن هدا حس بقى هنا نروح عن طبقة هنا ربنا هذا نهر البري نهر برو أنا جاي سكالي برو كصباح حس بقاني بري باي سكالي حسب اللي ذهين معها القبيلو بهذا ببوفت اللافة هنقول لنا عنا جا تسألون ولا هرت لا غير كان القبيلو بس كم تشرتين أكله أكله يعني حتى مسكا كسر شيء ده لوها محل ده كوهوسة دعيت قارك سامي تشرتون قاعد قاعد سنة غير البريو نيك اللول بحانتي ينيك قرأ ينيك اوغي سلابة ينيك ورسن قلي ينيك فقشيني ينيك هبريوس ينيك هبرجعلو يددك إلى لدك إنا دالي يددك إلى لدك ولا ليهن يقولون إن دركا إن خنمي وحي نيشي قيا ولا نيشي قيا يالا سكين در يالا سكين هركين واحد اوغاتان ايد ولالتهين واحد اوغاتان ايد نسكو دقر هاي نيكا قلبيت شوغا واحد نريك نريك بريت بهاي نيكا قلبيت شوغي نريك بريت تاغن نريك تبري بالاقاتي سمد قرن ما والله او بالله وطلع كوا ما چرتنا دا كيسي aya kuwa galbeedka ku dhaama anu ma tarta ka hadlay ani ma ka galbeed jooga ee ka yimi herta sheekha ama ka yimi een magaalada Soomaalida ee herta sheekha ama meelaha ka yimi gabiile ama ka yimi arabsiyo ama meelaha ka yimi walaalayaal isku dhaqan minhin isku bilad minhin isku wax minhin taru ma tarta ka hadlayaa naxariis dadkaasi malaha dadkeena ku baqtay halkan aya deyal de laga soo dhigay maratiga raashiga ka yar de wursiga ay damiyo degdeg ma duursa karno ay damiyo deg iska siya tijarta Soomaaliya waxaan sheegaya ee bariga u dhalatay ee bariga si degdeg dadkiina raashin iyo biyo you have for fadlan dadku waa ee baxteeya ee dadkiina okay abdul سنة لفتقيس ونرى بريا دول على الجاس مرحلة دقنت بقى ما كلك لك التجيو يا دقنت بقى ما كلك التجيو ببرك الاستل لك التجيو على المودة دول على الجاس حكاية السنة يا أنا أقول رير بريا ودول على فرحة ولا إلما يوسف تاجن صدق كواركش على طالع ويل بقى بدي أم الله أم الله رارتي يلمه هذي بنا هذا بس حما أنا بيرة هيسن
وانا هايسن ايه قاتشي سيني ايه من فرماشة مدري صد مانتا صمال بو بلالو تتكا بغتيه يا ايه فرفري جوغا ايه قبراي نختر هايسن ايه ملبحة يا ايه شهد ميدو امولار ارتاي ان ادوغين أنت ولدنا أوجد إذا ما قرن سومال لا نايت هاي إيرو رير ملك حدي نحن عطل هي تكبر كعياشة إما أنت نختار هاي سن إما هو دي سكول هاي سن إذا بعيش ده فريا إما هو أبطه مش اللي بلوه والله هدية إيه وحلوها قبطه قال ما حسن عروت ذي والوالن إني ما ذي والوالن بيجا ولا حسن تاع أي كواشين طارح بود علي بود وكان ماضي مركا سومايلان للي سومايلان حن ما تعدينا يا وانا روي عد فارع عدينا يا هنا هنا لو ذا الحين أولي بالنكي هايستي مغالا دن هايستي مايرك مغالا دا وراشن كنتو قرصدي قبيل كيسو قيبي أولي بإيران لقود دلي السريد المضحة لقود دلي أينو مرتب أرقا حوية دقا صوب بركعي إما ساكين تأه ومش اللي يعني والله دقا غربو يسكا مساكين دي بدا يسكا رغباي أرقا حوية دقا مساكين تأه بختي يا قرر أم الأرضي ما أول بس كوكو عن وحبا هايسن ملي بتوجد ورد هاي رجع سليد مدونة الصوم مريان قبلها كاس السنة يا كوتشر أمبولي ريري روين تنلاق يدبل هايسن تو بيرة هايسن وحنا هايسن نيك بيا وكن تر بيا كتشوك سري ما يكبر راشي كنا لقى شو تو ميرة حسدي ده هيروسيا كارر كنا وكا هايستو وكو يلي وانكو إن إلكشن جلي يا يو أنا جا كارك قادر يا سمين كرنا مركا وحوي مسبح لو قعد يستي وكرتي وبين بوش يقول حكوا الجريان يعني السيا ووريني صن قنية وبين بوش يعني بين بوش يعني مسبح هو وبتكلا جا قاعد بهدد وتبد تلقى كل شيء صوبت حوي دد مساكينة عيد كجنا حصلت بين وش تتري قد الضرور جا يقول بينك كهنيو المريحان يقول هذا تروي هنا هذا رشمن سلك كعب حين تراشكي وانت صو كن أقف ويان ومساكينة وبركعة ومحن جراني ودورت جراني وملك أشتكودان جراني ودبقت هوسا وأري قد كل ما وحلا روح يستنجرين فرماشو waxaan ka codsanayaa ama yaay ama iska day farsamaajo waxay 1 million dollar keni kuwii sii wa Soomaali waxaan ka codsanayaa please am please ina khayraba waxaan ka codsanayaa dadka halka ku baqteen aan idu magdhay aan id haysan ina raashid degdeg ah u keenta مساكين تاع اسو بركعي ادد كون انت لاقت لغا غورسداي ان حاشقاتي اي دورتي سيرايو انا عيد احمد لو دين هاي قاعد صريا فرماتش انا خير ملك صادو سمر سدو اي حنتو اي دوين اي راشن با اي واخ كاستا واخ كرسدان با اي خيمدو اي بسيال بليس ولا صورتا باقى علي سنتر صوبت حوي سمعي لانا موضة لها سمعي لانا موضة لها سمعي لانا موضة البيت هيدا تيتاحي هدي لبرا يقف سيدي شغل مارتي لاغين لوك لاغين لوك لاغ فور جوب وحوي هدي قف شغل راد سيري او لبرا يسوي شغل واهر جيسا هدي دات فحلو قواري واهر جيسا دورت هرجيس ما صار عفتو ريبرعو كان هذا يدك ريبرعو وحوي وحبختي وينيكا
waxa badankiina qurmay weynika waxa maayarka xun weynika waxaan cid wax tarin weynika waa inaad isku tiirsataan isku at Soomaaliland oo guryo xoolina iyo cashuurtiina iyo islaanta tamaandhada gada iyo islaanta waxba haysan iyo islaanta bakhtiisa cashuurtiina guryo lagu dhistay oo lagu taajiray oo maalin walba sacab kamid u tumaysaan sacab dambiyani dambe horta u soo baxday ayaan jirnay kii soo baxay TV-ga kala xirayna may hooyadina dhasho madaxweyne ka hada haw soo bixina TV-ga kala socda idinkan quraacan haw soo bixina talabada kale waxay ina sheegeen reer baryo cashuurtiina baa laydinka qaata wax walba laydinka qaata wax laydin qabteen ma jirto waa inaad ka tashataan waa inaad ka tashataan maxay tahay I'm fucking emotionally. Telephone on the guitar, I'm emotionally. Majantin, Mark away, Katisha had the Kotig in our local Allah, the three of us away at Behakula Hain, Hamadena would some Behakula Hain, Mesh Borkes together in the chair Hakumela Hain, school in the air for those away at Behakula Hain, in a Hitamato Lokri Kulikli Hakula Hain, what did any son, Gabriel by school go over them? I read back a book of Manuel Bark and our de Maria. dad badan ba meesha ku baxday in wax qabanaysa idin oo ma maqna cidna oo ma maqna eelo ma qodna Soomaaliland madaxweynaha dhamaaq qabsanayay ayaa doorasho ka qaatay iyaga masaakiin oo doorandiba garanayo hun gurihayo gaajaysan qof gaajaysan biyahaysan cuntaysan sida election uga gelisaa sida election uga gelisaa been ugu sheegtaa aad u tiraahdo waxa ku qabanaya been ugu sheegtay markaad ku buuxsateen electionkii aad raadeen mid walba tuuladaad ka timaa abaarta kaaga dhacday dadkaar ka qaatay aad aad baabuur ku gurteen ayaad kaga baxdeen raashinkiina aynu keenin waxaan idinku keenin imaanuma bakhtiyaana gaajaysan yihiin maatiro trokii tiifiga ka soo baxay farmaajo ina khayre doorandimadiinu maanaan ugu lahayn aaminsanayba hadda laga bilaabo gabadha baqti sar gabadha waxba haysan gabadha beesho hadda arko kaynalay islaamiyadi islaaba waxay haysta arurteeda goor saddex inaan yeeran waalan baa haysta sidoo ku xidhay inay soo warkacday dhoqosho way ka timid dhoqosho gaashaamay dadkani ka yimaadeen gaashaamo kila ka shaad baa arko hayi ka yimaadeen waxaan weynay cadeynay anigu muslim oo way maata qalbigeygi shalay waxaan soo arkay kooy yaa yaanta horaba xasuustay aan shalayna waxaan soo arkay inta mulaar hortay waxaan idin sheegay hadaba Soomaaliland lama wada laha mana wada yeelanayno mana wada qaadanayno mana wada yeelanayno reeb oo waxaan ka codsanaya ninkastoo dukaan haysto raashin leh walaalayaal sadaqa u dhawaysta bariskiina iyo baastadiina baasta waxay u geeyeen baba yaqaanaan bariska karsadaan iyo saliid u geeyeen please iyo caano caanahan qasadaha daased wax kale u geeyeen ninkastoo reer burca iyo ninkastoo bari jooga iyo ninkastoo laascaanad jooga iyo ninkastoo baran jooga iyo ninkastoo ergaaba jooga iyo ninkastoo meel jooga Soomaaliland ee waxa sheegay Bariland waa ku imanaysa Bariland jooga waxaan idin sheegay walaal ka tashano dowladan horena ummada kulmiye ee horena u dhacday ummada xooleeda ee dadkii bakhtiyeen magaalada jooga buro dadba oodo ku nool aan qadeynin quraacada dabaqada hoosa waxaan idin sheegay ee ka tashano xisbiga kulmiye gacantayda aniga soo gal family-geega iska leh sabab idaran siiraa yar moolahay tuuganimo ku qaatay ismaayn kulmiye ara iska leh magaatay waxa ay leeyeen farax abdurraba aniga waa iska la kulmiye awood waxa soo saaray family-geyga nobody galbeed ma laha ana iska loo baraya waxa ay sheegay dadka reer bariga walaalaya dagaal ay iska dhaafno tuulooyinka la isku leeyahay reer miyiga waxa iska dhaafaan even dadkan fadhi fadhi jooga hadii beer inta la beero loo sameeyo beeraha way qodan lahayn haddana dad siiray wala sabax lahayn beerada maalintii waxaan cuni lahayn daily life-keyga wala sabax lahayn beerada dubarka Soomaali garan marka haweeye Soomaaliland la moodo laha
halkana baa ugu daraya farmaajo abdulwali gas sum chibuti waxaan leeyahay dadka masaakiinta raashin degdeg ah ula soo gaara lama wada laha Soomaaliya hargeysa ma soo dhaafto boor ma soo dhaafto maxay geebiley boor ma galbeedka ma soo dhaafto Soomaaliya anagana ma qosaysaa dadka reer bari anaga dadkayga waa baqteeyo mulaaluuray oo gaajaysan oo dhamaaday dadkayga waa waxba haysan qada haysan biya haysan waxba haysan oo baqteeya oo qof walba meel hayn duurka uu galay qaar kood ku kala yaa roob boogi oo meel xamba da haysan waxba haysan marka waxa weeye walaal aniga imba wax u gumaysanaysid ninka galbeed joogo ee ka yimid harta sheekho imba gumaysanay jeengada soo raacayo imba gumaysanaysid horta sheegay maanta imba gumaysanaysid waa la kala go'aya waala kala go'aya Soomaalinimada ma taqaanaan bilaadnimada ma taqaanaan hayuma bi kara ma taqaanaan bilaad warshada tobaraani hadii samaxay ku seemaanale fakin waxa leh Ruwayd hadii samaanale wariya galbeed bari waa leh mana galbeed leh waxay ku seeyari kartaa anuu maana leh hadiisa fak dahar geysa leh maanta ay waxaan ka wasaray wada charity-gaas la u soo diray dadka masaakiinta ah haddii kari kartaa $10 $4 $3 $10 $2 waxaad u dhigi kartaa dahab shil u dhiga walaalayaal walaad mahadsantiin thank you very much mushil banooya farmaajo oo baqdeer baan ku diray dadkaas oo baqdeer because uu ka seexday ninkii wuxuu ka dhamaan waayay musabbixi dadka loo doortay green een gabiile green bandag dhigaya greenka gabiile bandag dhigaya ayuu ka dhamaan waayay walaal dadku ka qaatay election ka bobka kursiga xoog lagu qaatay assalaamu alaykum